degmada qorlugud ee ka tirsan deegaanka buu hoole oo abaar baani ka taagan tahay ayaa markii uu horeysay la gaarsiiyey gurmad booyada biyo ah aadan raagis oo ah guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada qorlugud ayaa ka warbixiyey deegaamada biyahani gaadheen iyo xaaladda abaareed. halkan waxaanu maanta kaga jawaab celinaynaa tiradhan 15 booyadood oo uu soo bixiyey deeq uu soo bixiyey xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. kadib markaanu codsi u soo jeedinay oo aanu jiiddaasoo lagu haraadan yahay deegaanka jiidda qorlugud ka horeeya, deegaankaas oo ah jiidda maskax buuqle hagoogane, haddii alla kuu roon yahay goblo magan Arbaxaale Dogoble, intaas oo dhan aanu gaadhsiinay tiro meelo aanu 5 goobood ilaa 6 goobood aanu gaadhsiinay oo aanu waxgaradkii ku wareejinay 15 booyadood ee xildhibaanku ku soo deeqay. aad iyo aad waxaan ugaga mahadnaqaynaa xildhibaanka deeqda macaawinada biyaha ah ee aanu codsiga usoo jeedinay ee uu sida degdeg ah uga jawaabay. aad iyo aad baanu xildhibaanka uga mahadcelinaynaa, iyadoo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna aanay ahayn. waxaanu kaloo leenahay oo halkan ka sheegaynaa in jiiddu nabadgelyo tahay, oo beelaha dariska ah ee jiidda isugu soo yimid abaartu isu keentay inay si nabadgelyo ah wada nool yihiin. Guddoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax, Xirsi Jiray iyo Oda Ismaaiil Bidix oo halkaa ka hadlay ayaa iyaguna dalbaday in gurmad lala soo gaadho deegaamada abaartu ka jirto. biyo gaadhaya 15 booyadood xildhibaan Cali Mareexaan la soo gaarsiiyey, aniga guddoomiyaha xusbiga kulmiye ee degmada Aadan Maxamed, biyahaas waxaanu soo gaarsiinay jiiddii oo lagu cabayaa deegaankan oo ay ka dhacday maaragtay kaliil aad iyo aad u kulul oo dadkii hayaamay, oo dabadeedna waqti raad awgeed lagu sigtay, kaasoo ay bilaabeen dhallinyaro maaragtay ururka Qorlugud iyo guddoomiyaha xusbiga lahaa khayr siiyo dabadeedna ayaaminta maalin iyo laba lagu cabay oo maxay tooy khayr Allaah siiyey xildhibaan Cali Mareexaan oo maaragtay qaybtiisii koowaad nala qaybsaday dadka oo la qaybsaday haraadka iyo dhibta haysa lagana cabayaan ilaa 5 meelood. ilaa baan mahadinaynaa. marka hore waxaanu halkan doonaynaa inaan uga abaal gudno Cali Xasan Maxamed oo maanta aanu Cali Mareexaan ku magac dheer aanan odhan karo anigu shaqsiyadayda waa deegaankan xildhibaanka deegaanka weeye. abna kale oo isugu jira dhallinyaro xildhibaano ayaa iyaguna halkaa ka hadlay. Ibraahim Faarax macaaneeye, Hoon Cable TV, deegaanka Hagoogane ee gobolka Buu Hoole.